هدي أن كهر مرا رمها تاجن هدي الدور شوينكا سوماليا وحي الدوني سايني سدك دك فوق بتدور شوينكا برلمانكا يمد حتوية ده سيدي صاحي بدا عالم كو تاجيريا نما مركا قار وحقل داعينيا هنانكاس دور شوينكا يا صاد أرتا وحا هدا لقاري بشيس بشيس كاس وحا لقاري سيدي وقبصو من لهيد دور شدل قوة قدعي لهيد دور شده سو كل عيسان مدقا مصر ايا كميدا دلالك عرفت ايا تكتي قارد دينانا كميدا حلي او تاغين هاقلاف كده حي مصر اتوبيا يا السودان محوية ها موقف كصوماليا ايا قلاف كاس مركا سفر كينا اتاقي انو ودن كمحرنا حريرك اياق ايا عدك لك كده حيس سفر كان اتاقي انو دل روكو حراني هاي اما وكو سليسيني هاي xiriirka anaki dalkaas naga dhexeeya Djibouti waa dal aan walaalnahay waxaa jira warar soo baxayo sheegaya in uu si xumaanayo xiriirka diblomaasiyadeed ee aan la wadaagno arintan waxa ka jira arinta Kenya iyo dalkeena Soomaaliya waxay sugeysaa go'aanka maxkamadda cadaaladda dunida ee la xiriirta muranka dawladda Kenya ee gelisay badeena waxana soo baxaya warar tilmaamaya in qadar ay dadaal ku bixinayso in ay abuurto fursad ay qeyraad ku wadaagayaan qeyraadka waliba badda ay ku wadaagayaan labada dal arintaasi maxaa ka jira Soomaaliya markaas ayada waxa ay dalay cidii la wadaagayso cidii maareegta ay ka shaqaleysiinayso ayada marka howl u taala ay tahay waxaa jirta in Soomaaliya wali aysan helin matalaadeedii xaq ay u lahayd ama ha ahaato ururada dalalka nagala dhexeeya oo midowga Afrika ka mid yahay igaad ka mid tahay ilaa iyo dunida oo dhan ururada aan la wadaagno inaysan Soomaaliya wixii ay ka mudneyd oo matalada ahaa aysan helin ma jira qorshe wasaaraddaadu ay dejisay oo lagu goobayo xuquuqdaas muwaadiniinta Soomaaliyeed ama dalkeena ka maqan intii hadda aniga aan wasaaradda joogay waxaan kulamo gaar ah la yeeshay xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres waxaan kulan la yeeshay